Welcome to Language and Computer College Odessa. Aad baan kuu salaamayaa halka aan ku laaday macallin Mahdi ku soo dhow casharkeenii live kaha. Maanta waxaan qaadan doonaa insha Allah 10 life skills part 2. Qaybtii labaad Monday motivation, isniintii tan ka horeysay waxaan qaadanay qaybtii koowaad 10 life skills. Life skills waxa weeye xirfadaha nolosha. Tobanka ugu muhiimsan ama tobanka aan ugu sii ardaydii markaa xoog ugu baahiyeen ayaan soo saaray. Tobankaas aan doonayna insha Allah waqti isla qaadano 10 life skills. Haddaba weegi hore waxaan soo qaadanay 5 qodob baan soo qaadanay, taas aan horta isla eegi doonaa, kuwaas aan isla eegi doonaa, kadib 5-tii kale ee noo harsanayaan maanta geli doona. Ardaydii waxaan doonayaa inaad xogaataan wixii macluumaada su-aasha la soo weydiiyey, maana kan kaa soo xirinaa koorsooyinka online-ka si loogu bixiyo information ka odhan waxaad ka helaysaa insha Allah WhatsApp number-ka xagga sare ku qoran ama xagga hoose ku qoran. Wixii su-aalo ku saabsan casharkana comment ahaan noogu soo qora, isla markaa insha Allah aan arko ama aan isku day inaan arko ayaan diga jawaabi doonaa. Haddii aan su-aashaada ku dulboodo insha Allah waxaan isku dayaa kuwa kale inaan ku daro. Marka ardayda inoo soo salaam, inoo soo wada salaamaysaa, waana wada salaamay magaalada daawanaysaan ama joogtaan aad ka daawanaysaan, soo qora casharkeena waan iska bilaabanaa. 5-tii haddaba aanu usbuucii hore soo qaadanay maxay ka koobnaayeen? Waxayaan kow, develop your self-confidence. Marka waxa weyaan dhisitaanka kalsoonida waa xirfada nolosha, xirfadaha nolosha kuugu muhiimsan waxa weyaan kuwa marka la eego asaaska, waayo kalsooni la-aan qofka waxyaalo badan baa ka hortaagay, waxyaalo badan baa caqabad ku noqonaya. Marka kalsoonida qofka hadduu ka shaqeeyo meelo badan buu ka gudbiya. Number 2 waxaan qaadanay, learn how to motivate yourself. Baro si qof aanu naftaada loo dhiirigeliyo, waayo cid ku dhiirigelinaysaa ma jirto, qofna dhiirigelin ka sugi, walaa hooyada, walaa aabbaha, walaa xaaskaaga, walaa iyaalkaaga, walaa walaashaa, walaalkaa, cidna waxbaa ka sugi. Cidi ku dhiirigelinaysaa alxamdulillah waa dheeraad, laakiinse adigu naftaada isbar si aad ugu naftaada aad u dhiirigelinayd xaalad markaad kaato, markaad ila daashid, markaad ila caajistid, markaad confuse ka qaadid ama aad isleedahay waxaan kuu soconmaya, naftaada haddaad dhiirigelin aad bartid waxyaalo badan baad ka gudbisa. Ta saddexaad waxaanu qaadanay, know how to problem solve. Baro sida loo xaliyo dhibaatooyinka nolosha inteeda badan adduunkan, waayo tani aakhira lama taagina, jannadii welinama gaarin ilaa ina wada geeyo, laakiin adduunkani wuxuu ka kooban yahay problem ama challenge after challenge. Dadka qaarkood baa markay problem yar ku dhaco kore, maxaa aniga mar walba problem igu keeni, mar walba aniga maxaa problem igu soo saaray, maxaan sameeyey, waxaanu fahamsanay marka horeba adduunku joogay inuu yahay meel problem lagu xaliyo oo lagu imtixaamay oo lagu eegayo saad waxaan uga gudbisay. Marka qaabka wax loo xaliyo problem solvingka waa xirfada nolosha ka mid a. Businesska oo kale hadaad bilowdid, haddii aad shaqaalo kale noqotid, problems iyo challenge fara badan baad la kulmaysaa labada dhinacba. Baro sida loo xaliyo. Number 4 waxaanu qaadanay communication skills, weliba listening skills kaan xooga saaray, waayo speaking iyo listening bay xoog ugu kala baxaan sama labadooda. Waxaanu xooga saarnay dhegeysiga, inteena badan ama soomaali ahaan haddaanu nahay hadalka waanu ku fiicanahay, oral society baanu, laakiin dhegeysiga ayaa nagu adag. Marka communication skills-ka very important, waxaa muhiima qaybta dhegeysiga. Ka 5-aad waxaanu qaadanay become an expert, expert ku noqo hal area, qayb keliya ta expert ku noqo, hadday noqoto macallinimada, hadday noqoto engineer, haddii aad tahay dhakhtar, haddii aad tahay maxaa dhaha hooyo, haddii aad tahay maxaa dhaha qof ganacsata, hal qayb experience khibrad dheeraada ka keenso ama kasbo oo baro oo sii wad cilmigaaga ilaa intaad ka gaartid heer adiga hadhow ugu baahan doonto ama adiga dadka hoos iman karaan. Marka 5-taa qodob baanu qaaday, 5 kale ayaanu maanta qaadan doona insha Allah. Marka xirfadaha nolosha waxa weeyaan waxyaalaha aan loogu baray iskuulka, iskuulkana laguma barto, walaa formal education, waa informal education, waa adigu inaad naftaada adigu inaad barta, you have to self educate within your personal life yourself. Marka self education ayaa horumar fiican adiga ku gaarsina. Taa markaad fahantid insha Allah. Qaybta 6-aad marka waa meelaha ugu muhiimsan marka dhinaca loo eego, waxa weeyaan improve relationships.
اما سلاش لوف چک تذكر روح تشعرين تشعر كهالان امين تشعر بوف كده لو كرمو اما تشعر انو درايمو سيغل تشعر هذا سيغن واحد تشعر هذا تذكر روح تشعرين لك زورت مالا مبرا تشعر بحي هارت ميا دورت بوك بسوق هذا تاي تشعر بحي بوك سابسي ما تخلص سيغل تشعر بوف كده لو كسبا Five love languages ميا دخلصي بوك باتشعر Five love languages شنطة اللغة هذا تشعر تشعر اللغة بولين اللغة هذا أفضل تشعر كيسس كوين معه شعرك هذه ربك كان حياة شعرك هذه والدك كان حياة شعرك هذه والله كان حياة شعرك يا حاس كاجا عيال كاجا وشعرك لدون مد والبن حب بهي خبرة كاره مد والبن حب بهي communication كاره بكون عند بعض relationship نورش وحكة كهبطة حرير حرير ك relationship ك وحويان بين آدم كو مركز الله يحل ليه هديه الله يحل ليه service من بلاوي أما business من بلاوي dad kama maamust ama dad kala shaqeeya dad wax ka iibisato ama service ka digu ka iibiya dad adigu wax ka siibiso waxaan dhahaa ku shaqaalaha kula jooga xiriir kama maamust xiriirka binaadanka qofka haduu fahmo waxyaalo dad baan nolosha isu arkay waa marka qayb laga eego wax laga yar maqan dadku marka loo eego nafsiyan qof walba wuxuu doono ayuu doonayo inuu helo laakiin si kama fikiraya qofkan kale maxaa la qaban kartaa relationship ka muhiimadu waxa weeyaan in aad tahay qof khidmad wada guurka marka laga hadlayo oo waxyaalaha ugu muhiimsan saddexda arrimood marka laga hadlayo jacaylka oo kale waxa in qofka seen loo guursadaa guurka seen loo ilaaliyaa iyalkana seen loo tarbiyeeyaa tarbiyada marka guurka saddexda qoyska ka koobiyeen oo kuwaas oo furanaysa marka hore inaad dooratid talabaadna qofkan joogteynta jacaylka taasina waa shaqa jacaylka marka hore relationship waa xiriir love isagu marka hore dareenkiisa aad uguma maamuli karta dareenka jacaylka horta cid maamuli kartaa ma jirto qasab qofkan kuma jeclaan karta qofkana qasab kuma jeclaan karta sidii nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam yidhi uu ka duceysto ilaahayow waxaan qalbigayga aan dir aan maamuli karin ha igula xisaabtami macnaheedu waxa weyaan xaasaskiisa dee isku jecayl umuu qabin marka isaga waxaa lagu yidhi lagula xisaabtami maayo jacaylka ilan qalbiga ilaahay baa oka laakiinse cadaalad samaynta ayaa lagula xisaabi maayo marka jacaylka marka laga hadlayo waxa weyaan waa wax markiiba dhacay waa chemistry labada qof issoo jiidanaya oo wuxuu ilaahay qorayo calaf iyo qadar qoro weyaan laakiin joogteynta jacaylka taas waa shaqo waa haw idii taala mana yaalo waqti bay u baahan tahay dadaal bay u baahan tahay fikir bay u baahan tahay weynaad joogtaysa sidaasoo kale relationship-ka dadka kaa dhexeeya adiga relation adiga saaxiibka ama asxaabtaada ama walaalahaaga ama xigtadaba reerka ama family-ga qoyska diinteena waxyaalaha xooga saarta waxa weeyaan xiriirka wanaajinteeda rasuulka sal alla slam baa yidhi qofka xiriirka ehelkiisa jara inaga mid maaha waayo waxa weeyaan qoyska waa halkii bulshadu ka bilaabmaysa marka inaad baratid improve relationship iyo love inaad youtube-ka kayra daawatid culamada intee ka taqaano maxaa inta ka hadasha aad kayra dhegaysatid maxaa la dhahaa buwaag ka jira adaad ka akhrisan kartid luuqada englisha dad fahmisid ama af carabiga oo kale lagu qoray luuqado fara badan baa lagu qoray soomaalimana kolay buwaag kula jira inkastoo anugu gabay ahaan baan inta badan usheegnaa laakiinse actual practical experience baad ubaahantay koorsooyin badan baa jira yurubta oo kale ama galbeedka oo kale haddaan sheego waxay inta badan dadka la siiyaa marriage counseling labada qof intaanay isguursan dhowr blood ayaa laisku keenayaa wiigii mar ayaa dhowr blood isku imanaya boqol iyo konton su-aalood baa la kala weydiinaya macnaheedu waxa weeyaan qofkani labada qof horta ma isfahmayaan isku meel bay ka jeedaan isku aragti miyaan hadhe waxaa laga eegayaa khilaafkii ka iman lahaa ee furitaanka keenaya ina laga hortago laakiin inagu markaanu ahay dee waa shahwadu baana kicinaysaa labada qof horta isguursadeen bas garamaysta waliba ina imika social media dhalinyarta is dooranaysa waxay isku dooranayaana waa haween waxyaalaha aan maxaa la dhahaa marka hore dee loo baahanya laakiinse aan de joogteynan jacaylka su-aaloo kale qofkan aad isbaranaysaa ma weydiisa haddii aan anigu shaqo taga adugu guriga ma joogaysa mise labadeen inaan shaqo tagnaa doonaysa hadhe waa isku qabsan karaa taasoo kale haddii lacagna soo gasho lacagta see loo kala dhigaya taas waa qodob inoo soo saara ciyaalka tarbiyeynteeda seed u qaadatay seed u fahansantay maxaanu ku horeysnay waxbarashadada
هذيل التربيه مكعب الله قاعد يكعب قاضي استقرار بس كعنده مقاعد قفل بوار من نوع مركب حياه صعب قفل لفهم مركب is skill relationship كي الله فك سنحرير كلو من عشية تدخل سلام معاملة شعر تسيلو تشوك تيو وح فرضنا برضه ما هو وح سكير قش وح أقوم يهم سنة مركب الله يقول ما لش مركب قيما بدل قيما وحنا لو جوب بريسكو كنوعين وح يدوري بس خاصة رجع يعني مركب عام دون تمرك لو دين دونه تمرك لا لا ويسانو الرقة لا ذكره الرقة رونتا دانو سوشيغنا مسوليدي نصاريد وان لدايا انتين قد مسوليدي لاركي نغا سارم تربية دودة أخلاق دودة دين دودة نفقين دودة وحيالة بدا بامدايا رقي رقما ها مركة الله يقدنا انتا كسوا بحضويات إلا انو واصل تانو حكينا سا لبارمت كو والد كي أنا إلمي هيس أمبرين ولي بأبها أن إنن كيس أمبرين وهي إنن كمان على برامركو أفرز وشرش نتو شر كارو سو هو يدي ولا إنها حبلها ولا لي لأنها ولد أبها نبرا ورا كمان لا تقول سنس دوا كونا أم سويت سارينك ورا عادي عم تلو كرني ما لا عم تلو دوني ولا شاري كشاري دما وحيا لبر إلمها نمرك على صابرة هدوه وهجاجس هوش مر موقف كورسون لبا وحكيني مكوا سوشيال ميديا توخي بابط رجعي وحامي قاركود وحين نظن يعني محاربها قف كان مركزي رفهم ويان أما مركو قف كان إيار سيدو دوني وسمين ويو أما دي شكركي دي سيدو بدلو مركي بوحو دوني انو بدلات كالارات مركا أبشن هذا أبا مركي با توكرالو ببودي ببودي سحيوان ماها لكيز اللي ما فهم زي وحنو شينا قف كان يسمو أرانيو نفتن أما قف كان واد سكورستين رير كي كسو تكتي عدوه بالهرطة الشغالة قلي وقت قلي سياد قف كان لما دار وقت في عنس خلق عدن هي جيم هدا سلاي داي جيم وكين دي عرابة طولك كل يارس أسوار دي قرقه يدو هاك عيارت هدا سلاي داي قروح دا دا قروح بدا نسويبين قبرنا دا هدا نا دار قروح بدا نيوحانا نسويبين أما حيكو عيارتا ما جيم كدي عدن حتى دونس وقت جاء شيء لو كنت أكتر ما تسيس هذا صلاة ده قبل ده هي اللي بقول كل ربع يرى ناحدي لا بس تحيان ما كناش ده كل غيره شو لا بس عرض كم كان تختير أدو عيار كسي هاي هذا دونست إكس وعشر على اسمه ويتي وحنا ولا دوليا وحيسير هو كين الهان على ما فكري أرجع مسؤولي تاسكين أرجع وحنا بدوليا نك وحنا يرك دوليا إنه وضدي وكناسه وضدي لما ريها مر الهان له كان وتعرضنا مسؤولية كصاحب حسابة رياضة إما كولي أنا بقولين يكون رجال لا وقت كولي إما كوالله سنة ولي وديرتي ملوان وديرنا مقابرة كشنس أنا الحمد لله أنا وبركيا لكن مدة قف كان لو تشوف يا هدي لسيد تشوف تيو لس فهمه وبد وانا سنة كصاحب برشاد ما ينوه هيك إن شاء الله وين قدم خطوات أنا بقول نمبر كام نمبر سبعة سبب فكانوا جود بينه وحنا طالب طالب مثل قلب كي هذا كان عقد أو كان فكانوا كان مثل شعير قانوني كذا هم قلب يرو financials كذا ماي هاي هي ما يبقى شيء ta marka finance kala galayo ama dhaqaalaha laga hadlayo laba qodob oo muhiim ah laba qodob oo isku dhafan qoraya qodobka 7 iyo 8 oo bonus raayin insha Allah marka 7 learn how to make money baro sida lacagta loo soo saaro قلب السديات شرحاته من السنطة الرجالة learn how to save money والله قلب آدم مهمة ويسوس كالكران لكن سوانو كالسارة إن شاء الله قلب الكوات تطوال حبيان learn how to make money
marka laga hadlayo haddana guur haddaan u eegno waxyaalaha ugu badan ee lasu qabsado waxa weeyaan dakhliga soo galaya kuma filna ama ninkiibaa iska seexanaya ama dee khibradiisa kordhin maayo reerkiisa horumarkooda ka shaqayn maayo kuma fikirayo dee islaantan iyo ciyaarkan marbaa la wada daali doono ama xajkaa loo baahaya guri nala dhisto waxyaala badan inta halkaa ku fikirasoo yarta waxa inta badan lagu fikirayo maanta maxaa la cunay maxaa la cabiya bas britoola iyo sanadka dambe lagama sii fikiray waana muhiim qofku waa inuu fahmaa lacagta si aada soo saarta jaamacadda laguma baray maxaad horta jaamacadda ugu gashay intaasoo sano ayaad wax soo dhiganaysa laga soo bilaabaa afar jirkaagii ilaa iyo maxay 20 jirkaagii ama 50 jir badhi 20 sano ayaad wax baranaysa 20 sano ilaa jaamacadda ka soo saar 20 sano ama 17-18 sano ilaa 20 sano ayaad waxbarasho ku jirta laba arrimood wax ku baranaysa horta ina jaahil nimo lagaa saaro iyo laba si hadhood khibrad aada ula soo baxday aad ku shaqo tagtid aad noqotid qof isaga isku filan lacagtu ma aha waxa ugu muhiimsan adduunka laakiin qofka markuu noqdo qof isaga isku filan oon qof kale u baahnayn taas waxa weeye marka laleeyahay muminka adag ama ka xooga badan baa ka wanaagsan ka daciifsa gacanta sare barowba ka fiican gacanta hooseysa intaad shaxaad ku noolaan lahayd imikaad wakti haysta haddaad maalin walba shaah u fadhidid 4-5 saacadood gelinka dambe waxba kugu soo kordhi maaya inkamkaagana halkaa ugu taagnaani haddana waxaa laga yaabaa dhaqaalaha magaalada inay kharashaadkii kor kaco inkamkaagana meesha taagnaani nolosha markay qiimeeda kula sii socdo hadhow waxaad noqonaysa adoo dib baad soconaysa marka waxaa la bartaa sida lacagta loo soo saaro how to make sales sida wax loo iibiyo sida maxaa ladhaa waxa loo soo saaro sida magaca loo sameeyo si customer-ka loo qanciyo serviceka marketingka shaqada marka laga hadlayo communication-ka adiga iyo maamulkaaga sida interview-ga lagu baaso haddii aad shaqo aad ka weydo ama shaqooyinka banaana yaraadaana si adiga waxaad ugu abuuran lahayd khibradaada ku shaqayn lahayd hadday noqoto inaad gawaari maydid sheeko yar baadaan idiga sheekayo waxaa jiray nin xaafadahan ama dee xaggan xafiiska ragtiina suuqa hargeysa ka shaqaysan jiray marka waxa weyaan waa walaalahayna etoobiyaanka inta badan dadka oromada ay ku sheegaan laakiin se anaguba oromaan ahay markaanu ingiriiska joogna oromada ingiriiska ayaanu anugu nahay soomaalida wax ka cusrisan xagga marka la joogo oromada iyo etoobiyaanka waa la caaya laakiin se waxaad isweydiisaa soomaalida ingiriiska joogtay maraykanka iyo yurubta joogo o dhanba iyaga xagga ajaanib aan ku nahay haddana gaaladii wax ubeenasin jiray marka waxaa lagu xisaabtay waxa weeye ninkaasi gawaaridiisu u meeli jiray maalin walba soo ku waday aakharkii leebaajo furtay wuxuu kalay markii hore dadku ay la yaabi jiray markii dambe wuxuu kalay imika 2-3 Soomaali baa anigay shaqeeya oo bishii 600-700 dollar soo galiya marka waxa weeye kaxishood khibradda shaqa waa sharaf qof aan shaqayn shaah ma cabiso lama oran marka waa inaad barata how to make money kaliyata maaha sida wax loo cuno sida wax loo soo saaro horta bar ta labaad learn how to save money tanaana kasii muhiimsan marka laegata waayo lacag kasta hadday kusoo gasho haddaanad waxba dhigan karin dee zero baad mar uga tagnayn bartaa ka dhaaad karmaysid marka waa inaa la bartaa labada khibradood waa waxyaalaha iskuulkeena ka maqan anigoon jeclaan lahaa ardayda form 4-ka marka laga bilaabo ilaa jaamacada ina serfisyadan oo kale ama khibradahan oo kale la baro waayo ardaygani nolosha markuu realitygeeda markuu taabto waxaa arki doonaa inay kharashaadku iska badan yihiin hawluhu ay badan yihiin shaqalaantu ay badan tahay waxyaalo badan oo nolosha reality ayaa kasoo horbaxay qofkan markaa haddii aana loo sii diyaarin nolosha dhabta oana la sii tusin oo khibradihii u baahnaa aan la sii barin hadhow waxa noqonaysa haddana dib inuu mistake after mistake waa inuu ku bartaa practice intuu khibradda qaadan lahaa cilmigeedu sii qaadan lahaa waxay noqonaysaa inuu on the job isagoo wada kolba lacag ay khasaarto kolba wax ku xumaadaan marka dambe 5-10 sano kadib ayuu fahmayaa wax isku hagaajin doonaa laakiin maxaaba waqtigaa khasaaradeeda keenay haddii ka horba lagu sii bari karo oo jaamacadda laga dhigi karo faculty module ka mid a form 4-da lagu dhigo ilaa iyo jaamacadda ardayga ka baxay
أنتي عندك جامعات الدنيا إنه فرم فورك أكون دمست عندك جامعات كلينا إنتان على ودي لبلاط ومهم ليك شو ذا العقد إنه حلو وترجع حيان وتربية أدوا نفط هذا تربية نست ويهدر صدق الله بحكرته أمد بدل حسين كرته مساجد بدل خدر سكرته مساكين بدل عاون كرته رير كايا عاون كرته وحيالا بدل بقوس وحيالا كيس وقف كمر وبعدو كنوا ليهم أنت ما تسوق بشاء عن وضع دمي الدين تنام كبرتين سانها نظام بخيلها نظام وعندنا وحبانسي سانها نظام وحاقونها كلا تعظيم رحت حاد ولا قدر الدين توا رحت حاد بركا you have to be in the middle لا تنتهي سمع بركا وضع قدر تضوى إسديد ضوى كالسيارات بانو ببنا إن شاء الله قضب كالسيارات بحث على مجد يا محمد أرضي هذا يحصل سؤال كلام كومنتس كان اللي موسى قريت هذا إن شاء الله أنت أنا عشر كلام بعض الناس شوابي هذا عشر كلام هذا ما أنت هذا ما نور عنده إن شاء الله إنه في جيد تبقى متابعين قطب السيارات يقطب التحولات ما نصر عندنا نمبر 9 حوين time management ما مرك وقتها قلبه ده مو ميز نمبر 10 حوين discipline مرك الرجال ليه حوين have discipline beyond time. بس ما هذا هو طبعاً في الدنيا شاب. مركا time management كحويان beyond time. قف نقا وقتك يزيد عشانة. أرتيبة شفتا مرمر حفيز كي قلت ماتا. وحفيز اللي رو قو رو دم الله كل دوم مرمر جمع. مركا حق هو صمر كسوم مرة reception كا. أنا مدر reception كي قلنا معانا كان دوم لنا الله يرحمه. ومنه معانا كلا يرحمه الله دوني. بالكورن ما أنتي وحسوي قريا كنت أقف أما بخلقف وقريا أنت أقف وحكولين معنى كان دوني أنا أرين هذا أنا مدول بوقتي جيزة سيا مدول بحدوني أنا نصع قرار أما لا أطلق كوبير طبان دقا وقتي جاسو أبن حركين هدو كسو صاري وركا وحي نواتي إنا أرضينا كلها ولا لغيرا لغا وقتي جاسو كون مهلي وحاد شيئا نزيد أما فرين هذا لي يقف نزيد إنما ذا وقتك لبركة أورد هدي أنا وعن وحقو قمن كرام هول إنك ده حسنا أنا كل صار هدي كرنا يجو وحقو ده مكر أنا كل ما وحنا نيجي جب عن تبع سير لكن ده عن حال وحنا نسكتش على أن طفك ما ممكن ما كي بلو بده وما شرعنا كلا لو تدب هذا ما ممكن الله وحنا نشرد ده عن دولة دين أمريكا لا يجو لسكو بقول ده حفيز كما ممكن هدو بفه كوكرم يا دوك هي أمريكا ما ممكن تفر ممكن نه أنا لا كيسة وقت يجا بحنا فاهم بخير العقد بخير كم بس وقت يجا بخير فاهم ويا العقد ما تهدي كرتة ولا أي كرتة بس أنا ما أنسى وقت يجا لكن ما هذوك دافع صانع ما هي إذا وقت يجا جا سألوا لا شيء نسيت هذا ما مو نسيت ما أنا هذا مر قرط قيمة سال وقت وقت يجا مر قرط هذا أنا القيمة سجلفت كيس أنا هو قيمة ما هي وحنا مر قرط قيمة نسيت بعدنا هو قيمة ما هي ووقت القيمة هتسين نسيت المركة وين كرتا أنتوا بوقفني هديك روح صوب حيا لا بعرض كم وقت يوم بدافي قرط كرني بدافي يلا با هدو دب وكبس عطلة هاي السماء وهاوش يكون تالي عددنا قب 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 أسباب ذيك الجالس تاني حكينا سا تيا عادة هيدا مركا ده عشرات هيدا كم مشغولة أنا ما توقف فما توقف أنا ما ندي لكم ده وقت دي عن أصي إنها أرتدى مدرجة ما أودير إنها عشرين تودا ممكن كي يقلام مع عميتها توبر لها مش غالان هريمو دون منها يكون في القاضي هاد يوم حاكون على كورج لي تهدي سوى خصو العس بقول لك كيف فكرت وحان دبك هاي منها صحيح كم هو كل صعدة كلها من أمريكا لها صار شهين محاو محاو كوكسو كورنيا محاو كيف فايزة
casarka ilaa 9-10 isha u fadhiisatay. Maxaa kugu soo kordhay? Heblaayin baad ka sheegaysay, xanuun baad guratay, dembin baa lagu qoray. Inta kheer aad ka hadasho way iska yartay, dembin baad shaqaysanaysaa majority. Hebelhebel wax ka sheegaysaa, kanad wax ka sheegaysaa. Waxaas oo dhan aakhira buugaa lagu qoraya, ma ay talka saaran ee qorintooda iyo ma joogsatay. Marka waqtigaaga ilaalinteeda waxa weeyaan qiimeynta waqtiga. Waxaa macalin baa anigana bari jiray oo video kalaan soo saaray, insha allah aad arki doontaa maalmo dhow. If you are on time, you are late. Waqtigii loogu talagala haddaad timaadid habsan baabatay. Waan yaabi jiray una macalinkaa markuu ii sheegi jiray. Waxaan soo jiray muxuu jeedaa. Macalinka waxa weeyaan xilligii loogu talagala markaad timaadid weli waxaad ku jirtaa qof imikuu soo galay xiiqsan, alaabtiisa kala furfuraya, kala diyaarinaya, shaaha shubanaya, laptopkii furaya, xamaamku yar u baahan. Labadii haddii lagula bulamayo labadaad soo fariistid waxaa laga yaabaa another 5-10 minutes diyaar garowgaaga iyo nasashadaada lagu qaato. Waxaa ka fiican adoo labada tobanlaha soo gala adoo diyaara lagu imaada waqtiga mar walba ilaalinteeda oo waxyaalaha u qaadsa. Waana natural resource ilaahay na siiyay qof walbana uu ka sameeyey. Inta ajir iyo nin fakiira maxay ku kala duwan yihiin? Intooda badan maxay ku kala duwan yihiin? Maxay waqtiga ka faa'iidaysanaysaa? Horumarka nolosha asxaabtaada aad garanaysid horumaray ama wax badan noloshooda kusoo kordhisay waqtigun bay qiimin jiray. Haddaad laakiin maanta hore YouTube dul fadhidid ama ruwaayad ama filin ama de sheeko iyo kubad, hadhow waqtigaa heli maysid. Hadhow aad arki doontaa imika qiimeymaysa haddaad 20 jir haddaad tahay wax weyn kulama. Laakiin imika aad 50 baad maraya, 50 imika markaan maraya weli waxaan imika arkaya 5 sano ayaa sana 40 jir waqtiga ugu soo yaraanaya. Also marka laga eego aakhira, qofka intuu jiro waxa weeyaan waa sagt, wax badan ma jiro. Waqtiganaad haysatid ha mooday inuu waqti badan yahay. Marka laga jaro intaad hurtid, intaad hurtada ku qaadanaysid, intaad yaraanta ku qaadanaysid, intaad ku qaadanaysid meerasho, cunto, socod, sii socod, safar, waxaasoo socdo marka laga jaro inta kuusoo hadasa wax yar. Intaan cibaadada marka laga jaro, intan noloshaada kuusoo harasan wax yar bay noqonaysaa dhowr socod maalintii. Aduu laakiin waxa haystaa 20 sano iyo 30 sano iyo 40 sano una haysta. Inaan aanu saxiib ahaan jirin waxa oran jiray berigii markaanu yareen, marka xaaji la noqdo carabku ahaa maqribi waa kuwan dalka Morocco, waxa oran jiray marka xaaji la noqdo baa salaada waajib kugu noqonaysaa oo ugu qasbi jiray. Laakiin de isaga serious bay leed, isaga masaa'id waxa ka dhaadhacsan intaad yartahay iska enjoy gare vacation iska gal iska party to party, taasina khasaaro bay kuu keenaysaa adiga iyo ehelkaaga. Middaan waxu qabanaysaa aad u shaqaynaysa ayaad dayactiraysa. Marka taasi waa muhiim. Qodobka ugu dambeeya number 10, have discipline. Discipline-ka marka maxaa laga hadlayaa? Discipline waxa weeyaan naftaada inaad xakameyn kartid, inaad maxay naftaada aad tarbiyeyn kartid, wixii aad qorsheysay inaad sideeda uga soo bixi kartid. Inteeda badan waxay nagu adag qorshahaanu dhiganno inaanu ka rumayn ama aan ka dhabkeen amaan ka rumayno. Waxaan riyadaanu haysano amaanu leenahay inaanu halkeeda aan dhigi karo. Imisa ayaa tiri sanadkan caloshaan iska riday ama jimkan gareen? January doona dhammaan bay qaarkood ka hareen 12 cishaanan ayaa balanta nafta aad u qaadisid inaad balanta sideed u hufisid ayaa discipline. Lacagta markaad save garanaysid inaa discipline. Waxyaalo badan ayaa inaga maqan marka loo eego discipline ahaan. Taasi waxa weyn ciyaalka markay yar yihiin waa inaad kusoo tarbiyaysaa. Ilmaha haduu ku dhaho waxaanan samaynayaa ilaa intuu kasoo dhammaanayo ha ka ogolaan inuu joojiyo. Marka laga eego cilmiga ama aqoonta, imika India ayaa number 1 xagga xisaabta iyo luuqada. Marka marka la eegay maxay uga dheereeyaan dadka hindidu xisaabta ama educationka reer galbeedka, imika Europe iyo Mareykanka beri horaa la dhaafay aqoontooda hoos bay u dhacday. India iyo China imika number 1 iyo number 2 sii socda. Sababta waa maxay? Ruushka ma ku xigaan ciyaalkan ama ilmahan la tababarayo waxbarashada marku xisaabta dul fadhiyo solution ama problem la soo hordhigo la dhahayo xisaabtan algebrada ama countrynamtiga solve gare oo soo saar jawaabteeda waqtiguu siinaya ayaa 1-2 daqiiqo ka yaro dheer ka maragay buu siinaya.
ilmaha mareykanka markuu dul fadhiisto u gara waaye wuu ka kacaya wuu la kibra. Laakiinse ilmahan hindiga wuxuu dul fadhiyaa waqti dheeraada, hadda markaa xalkeenu keenay. Marka waxa weeye disciplinku uu naftiisa baray inuu waxaani waqtigii loogu talagalo siiyo wulba in kaloo dheeraada uu ku dari karo. Shanta salaadood marka la tukanayo waqtigeeda maxaa loogu talagalay inaa lagu baro discipline, ilaahay xasuustiisa iyo adiga naftaada inaad qorsho u samaysid oo mar walba aad aakhira xasuustid oo aada ogaatid adduunkan inaana lagu wada harin, laakiin adigana discipline baa u baahantay waqtigeeda inaad ilaalisid, maxaa la dhahaa, isla markaana aad axkaanteeda inaad ilaalisid. Discipline in badan baynu ugu adagtay. Marka 10 khibradood haddii aad noloshaada aad ka soo saartid ama aad 10 aad meel fiican geyn kartid ama aad saari kartid, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo markii hore kaa maqnaa inaad gaadhidisha ama hadafyo fara badan aad lahayd oo ku fulloobi doonaysha amaad gaari doontid. Marka kheyrna waan ku rajeynayaa, guul baan ku rajeynayaa, qof walba waxaan jecelay inuu horumar gaaro, taasina insha allah bulshada soomaaliyeed bay kor u qaadaysaa. Aanu la wada dadaalno, khibradahana aan wada kordhisano. Self education, nafsigaaga inaad adigu wax bari kartid, ha lagu dadaalo. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سؤال من جنان. ادري سؤال صح. تايم مانجمنت ويقول لك يا ما حل تايم مانجمنت تنسبت كل يوم انت هنا بدل تايم وانا يقول شيء هذه انا وقتك قيمين ورت قيمه مو فد لعقت ما هذه ب 100 دولار بس يا هذه 100 دولار بس مسكسي بعض بحنس هذه ب 100 دولار بس يا صاحبك ابو دكاري maanta aan soo cashayn waxaa laga yaabaa inaad yaro galatid, balse haddii aad 10 dooro keliya ta haysatid ma casho tegid haasanaysa 10 dooro keliya ta, dee maanta caawa ku guul maayo waan yara haysanay, waayo way kula yartay. Marka waqtiga marka aad kugu adigahay managementkiisa ama aanad qiimeynin maskaxiyan waxay kula tahay waqti badan inaad haysatid, laakiinse markaad aaminsid waqtigaagu inuu yar yahay ayaad qiimeyn doontaa. ilaa intaad aaminsan tahay in waqtigaaga inaad enough time haysatid, yarhay sideed jir baa maraya intaasoo sanayaasan intaasoo saacadood intaasoo maalmood waqti badan baan haystaa. Take your time, relax, waqtiga qiimeynaysid. Laakiinse markaad ogaatid waqtiga inuu yar yahay iyo inaanu soo noqonayn, markaasaad qiimeyn doonta. Qofka weyn, qofka waqti jecel ma jira. qofka markuu da gaaro waqtigu xiiseeya, waayo yaraantiisa ayuu maxay usoo dhaafay, wixii uu qaban karay waxaa laga yaabaa inaan wax badan ka qaban. Noloshana intaad qoobamee inaad samayn lahayd aad oranayd, tolobarigaa maan wax barto, tolobarigaa maan shaqaysto, maan wax dhigto. Intaad halkaa aad gaari lahayd imikaad waqti haysta, imikaad fursad haysta. Marka time managementka laftigeeda waa khibrad la barto. Marka adigu marka hore baro maxaa weaknesskaaga, laba arrimood waad samaynaysaa. Wixii ku mashquulinaya ama aad u aragtid inay time waste time, waqti lumis, markaad ka saartid ama aad waxaa joojisid ka soo qaado kale. Ibrahim oo kale, ragga inta badan waxaa ku mashquulaya ama dee waqtiga kale may kubadda oo kale, tusaale kusoo qaada, maybe inaad kubadda daawato inaana daawo, ka soo qaad waad daawato kubadda. maalintii waxaad siisaa saacad daawashadeeda iyo saacad ka sheekaysigeeda, waa 2 maalintii. Marka 365 cisho lagu dhufto waa 700 saacadood wey, waa almost marka loo eego 20 cisho wax yar baa dheer oo dhammaystiran. Waxaa la dhahaa 22 cisho aan ujeeda, 30 cisho ayba ku noqonaysaa, 30 cisho ku dhudhowday 30 cisho ayaad maxay waqtigu biddhan ayaad kubad kaalisa. haddaba waxaa la isweydiinaya waxa weeyaan waqtiga aad imikaas leedahay waxaad jooji, ka soo qaada waxaad go-aansatay maanta, wixii ka dambeeya kubad dambe waqtiga iskaga lumi maayo. Haddii aad joojisid waa inaad isla markaa aad waqtigaa ku bedelataa wax kale oo aad qaban karto inaad xiiseynaysid, laakiinse adiga faa'ida ku ah. Haddii aad taas samayn weydid kubadda aad umaad kuma, 2 bilood bil baad joojinaya ama 7 baad joojinaya, haddana adoo meeshii taagan baad ku arkay. habloo kala qaar baa kornaya macalin hadaa sheekada ama de TV ama Instagram ama riwaayada ama musasa
رجل قاركود وكان نتفليكس كان تي في ذهب لي ورجل نتفليكس بين كود برت وقتي بضم يقول مني واي هذا دول سنة كا شرتيد وين كا مركز أساس وشرتيد إن هذا وقت أحقر وبدل هذا مركي بديار كوه هذا باص كمان روح لو كنت بحساس كومش بورس وايو قف كان النفط اللي وقع العنى ساعة كعماها نية اللغة هنية اللغة هنية وحن وحين بدون القطان إنه وقت داولان إنه وحن الشركيان إنه ميرتيان مركا أدقى مامولي موخير دواي قبانيا مسوح أدقى الشرق كون كينيكا مركا وقت قرطة قيمة وقوين وكوكويري هاي من هذا الوحطان هاي سن ومركا دوح سكت شريسي بحط وخير دواق كمبتر صد حلادات سميسي دوح يا رب البطل إياك إن شاء الله أنتي أص؟ هذا كلام مسوي من السيدة نفط الأوروبا الكلام أخرنت بوقت ورد آخر سكا إن بضم بيكو هذاك أنا قد نفطي معاني ما نهان آخر سكا لو من شيء آخر سكا ونفع أنا مركا يرى لكن إما قوحا نركي وحبر الشرع إذا أنا قوحا نفع أنا مركا نداوني الفيديو هان مركا كورسوين كمركا نقالني وحان شعلا كورسوين كيوديمي وكرا أنا كنت قاطو أمام ويبسايدين يوتيوب وكرا في 10 بضم وفريه داو الشرع صاحب كبرت مركا آخر سكا دو كوبا دي waxa laga yaabaa inuu maxay laba arimood inaana wax barashadaada akhris aan ku haboonayn okay marka marka laga hadlay audio video written kinesthetic dorno kala duwan in qof wax u baran karo marka la arkay salaam kale ilmaha marka uu qasbiyo wax barasho school ilmaha wax barashada school ku kasoo bixi kar lahayn ma hayo aqligiisa inuu akadeemiyin wax xarif لكنه كاس بحفر يسوي بوك فراء وامتحان كل شيء غير معلوم بالجيسا يعني سجى سيستم كيسة مادة دي إن إيه جيسا قاب كيس وحب ريانهم هدي لقينا مال براكتيكال إنك هو سريع وقلنا مركب قف كوينا مركب روجا تا خبرات أما قاب هذا حب ريست مركب جوجل كوفر ways of studying or how people learn لكن آخر سكادات دول زينت حوجة ساعتين أتبرتيد لا بعرف بضبط سمعت آخر إذا كمرك هروين الصوت على طرط قلب ثم موضوع على حسين است صار نفط على برتت هدوه آخر إذا كشام عادك وبعد تاي سكوداي إن النوت كسوق على تيت نوت كات سوق رتيت مرك كدي بعده بدل تيت ملام قاعد فهمت صور هدينا خطا تري هدينا خطا كراف هدينا خطا أما سلم موضوع على أونلاين كبار كرتت لكن سلم موضوع على شعشة مرك آخر ستيت آخرين تأيا إني الكوير في الأساس. أرسل مرمر واحد جرا قف كان إني قادك تهاي حال ده آخر سكلا يصير دقيس يبقى أفوته. ده تقاركون سومالي أورش سايتي. وعدد كبر كلا يقول نع بي بي سي عدد أقول دقيس يبقى ده مركلا يو دوري أفريقيا. قف وربع سومالي مي هتشو كم مجالات شو حد ده بي بي سي واحد أرك يا ورك يا الله داري. ويا هذا يدقيس أيه كسكر. ورد تضاعتك بحي كور بدا عربية أف إنش بوح وقرد أف صمالي وحن وقرد تضاعتك بحي كوري مجي مركا تدفي ومينا يرم دقيسي هذا لم يكسو قرد مركا دقيسي وكماتك هذا لم يكماتك عادي وكنا وحن لقيا با دقيسي هذا لم يكسو قرد لكس أخرت أن أبو هذا مركا بحي كسو نسكنا سا ديسبرين هادي النفط على ما وقصد تاي داد لا إذا كان عادة بوغن ملك لكي الكرماي والقصب أن بوغن أخي أنا أزحك من قرد سيكستو اد كاتوينات سكواد كيس انا افتادات ما مشى لكن انا قبل مع المديحان اخر كان وحن كغ في عنا دغيس ام في ليدا مركا كلا بروت اد وحن في عنا ان شاء الله مركا سو صار كتا كادي كو هبو انفيوس ان تي يلان بس هاد في جس في عمل في المساش بي اي ولغه الانجليش انا تاع سنه براكيان في بعض الانجليش ورت انا اونلاين بانو كو دينا مركا معلومات كذا حق سلام برود واتساب في حق صور سو صار كتا طب شاشة هاد أنا قلنا جبرتيد هدي أطلع إذا أنا كوني إسكي بدوني إسكو برا لا بعرف بالضبط مارك هراء أنا جرامر كورت هاد ما نسكت جرامر هراء مارت ويل كادي جرامر هو مهم لكن حاجة دم بايو مريا موقت واحد صهر يسمى مارك هراء speaking listening is speaking إيجيسيا يبقى هذاك أريف ربنا ما خد برتيد أريادة لكن سمعنا بدل بمصر يعني هدي أنا sentence أما تشمل ده عمل كلين كريم. أف سمالي وقال مركز براني سي مركز يرد وحاد كبل وضو محل إيجيسيا. قال لك مركز هيستاد سوى التنا تقدر هو قرتيد وعشان هو إذا وقت اللي ورقت. ما تفهمين.
markii toonjan ugu yahay halka public ay si aad fantay qalinkani qalinkani aan qaadan marka aad dhigaysanaysa marka hore qofka naf Soomaaliga kula hadlaya uu kuma adkaysan karo kulli sano baa jirta laba sano markaad gaadhid baa hawl kaa soo baxaya sana kadib waxa la sameynaysaa inaad qofkan wixii uu leeyahay aad ka dabaalashid marka muuqadana waa ka dabaahda marka aad practice ka samaysid dhegeysi fiican iyo ka dabaahda fiican oo sentence dhammaystiran ama phrase dhammaystiran eray eray ha barna jumlad dhammaystiran barna oo ka anfacaysa oo hadhow aad isticmaali kartid sida markaad ku wadid practice waa ku celisa mar walba ardayda aan u sheegay waxaan ku dhahay muuqadda barashadeeda waxay la mid tahay gaariga kaxaynteeda gaariga kaxayntiisa buugga theory-ga driving licenska da intii muhiimka oo barka oo gaariga isugu shaqeeyo breakiisa lightkiisa engine-kiisa wadka barka lakiin gaariga kaxayntiisa kuma baran kartid buug akhriskiisa buuggan aad akhrisid aad leedahay gaariga aan ku baranayso gaariga loo kaxay buug baan ka baranay dee markaad gaariga aad axfaristid waa sheeko kale muuqada barashadeeda saas carabkaaga haddaanu dhaqaaqin daa toban jeer maalinti aad wax akhrisid wax qortid wax badan ku hadli kari maysid muuqadana muhiimad waxaa la doonayaa ku hadalkeeda markaad ka adkaatid iyo dhegeysigeeda kadib writing-ka iyo grammar-ka usoo noqon insha allah taasna way ka tahay wadhanta sama bas aad baad umahadsantihin jazaakumullah khayr wixii su-aalo kalena soo qora waxaan isku daydoonaa inshaa allah wixii soo baxan aan kasoo saarno motivation marka isniin walba waxaan qaadan doonaa monday motivation talooyin baa doonaya inaan bulshada la wadaago inta ardayda noogu jirta fasalada inta baraha bulshada aad baan nabigu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh